Yeah, you see action, but yeah. Sorry, it's on, but hold on, okay? Oh, are you serious? Yeah, let people. you know, later on when they repeat it, they. Let people come in. Yeah. Oh, okay, yeah, well, welcome, come on in, people, come on in. We're Sojoada. We are. My name is Hinda Abdi. Mm-hmm. I'm Faiza Ali. So two people, okay. Ten. Perfect. Going up. Ten. Are you really? Yeah, come on in. Let's Where's everybody? Mm-hmm. Put your 30, 50, 40. Okay, perfect. Okay. Full of Shergreya. Come on in. Hi, Minneapolis. We are live from Minnesota, Minneapolis, Minnesota. Come on in. We have a fundraiser dinner that we are promoting today. So please come on in and share. 79. Okay. So mashallah, today, my name is Faiza Ali, and this is Hinda and Ayan, and we are volunteers for Fozia Health Foundation, and it's an initiative to build hospitals in Seoul and Sanaag regions. We're starting with that, but inshallah, we want to raise more money and expand to all over the country, so every single region, we want to be in that, so we're trying to help build a child and maternity hospital. And so we're here in Minneapolis, Minnesota. And mid-dawad aniga Somali baan ku hadlayaa inaan kala gudis bay ku hadlaysaa labada waan ku hadli karaa mid dawad baan ku hadlayaa and foundation kan ku saabsan yahay dumarka and meelaha and baadiyaha dumarka oo accessibility or health ee lahayn waxa laga dhisayaa dhakhtarin dumarkani meelahaas bay ku tabacayaan isbitaallo ma qabaan een marka isbitaalina u dhisna waaye inay meel u safraan ayaga oo mulo ah ima ayo uur leh ee meel aad fog aadaan ma aha soo mulaayaal please dumarkeena waa la dayacay soomaalida nahay dumarkeena waa hooyo waa walaal waa habriyeer meel kasta meesha joogtiinba manana soo xariira kaafro kaafe baan joognaa meeshaan baan joognaa please caawiya eventigeena waa tomorrow 4 to midnight, Chick Center, Minnesota. Chokna, we are live here. Okay. Tickets are on sale. $20 at the door. We have the Nawahaina, Mitkarabtit, Walalia, Naawiya. So go, please go to Eventbrite. Also, if you go to Eventbrite and share, Fozia Health Foundation. Also, go on www.gofundme/FoziaHealth. And then donate what you can if you can't make it. I know in a doom mesha the choktin please and naga awiya it will be amazing. So just come out and support. This is a great initiative. Heart of Fozia is trying to build a hospital. There's a great need. You know, come out and support your people, inshallah. Mm-hmm. Left her family behind, yeah. She left her life behind, she's given up everything for this cause. Mm-hmm. So hadi give up karene, so you guys can at least come extra mile and help out. Exactly. Tickets are on sale. Eventbrite baka gadan karta marka walaalayaana caawiya Brita imada. We want to see what Minnesota is all about. Yes, we want you guys all out. Come and show us what you guys. The tickets are only $20, so please, that's one meal. That's two meals, so please. Where do you guys? Hage isbitaal hage laga dhisiya Somali, right? Somali. What's the reason? Why? What is the purpose? Isbitaal ka loo dhisiyo? Because dumarkii waxa waaye markay uur qaadaan isbitaalada kan ugu dhow waxa waaye 2 days baa loo soconayaa. Gaariba laba saac loo wadanaya. Gaariba noqota. Qaarkood gaari ma haystaan, so way lugeynayaan. So marka horey foundationka wax ma u qabtay Fozia Foundation? My what startup? Startup. Our first event waxaan qabsanay Virginia, waa midkii labaad, bal lacagtaan waxaan rajaynaynaa 100,000 inaan raise gareyno. Markaas iyo one more station Ohio aan aadaynaa. Lacagtaan ka soo helno waxaan aadaynaa. Waa bilaabaynaa. Foundationka headquarterkiisa waxa uu ku yaalaa. waxa ku taala foundation ka headquarter waxa ku taala Las Anod laakiin satellite and offices waxaan leenahay Dubai iyo Alexandria Virginia waxaan leenahay introduction idinka iska bixiya idinka maadaama volunteers tihiin foundation ka aad volunteer kareysa xagee ka shaqeysaan xagee degantihiin one by one haya ayan okay hi everyone, my name is Ayan Dini. Had degantihiin Washington DC. I'm a graduate student at American University, and I'm
interning with the Embassy of DC, Embassy of Somalia in DC. Somalia. Okay, mashallah. My name is Hinda Abdi, and Madrawa, Minnesota, so Bure. I got married. My profession is in cyber risk and cyber security. And I am in the IT world. I don't know much about business, yo. But the reason I'm involved in this, she's my mom's sister. She practically raised me. So Marka, this is my part to give back. My name is Faisa Ali, and I am a student at University of Maryland. I'm taking some time off to really gain some experiences. So I've been back to Somalia last year, and then now I'm working for a nonprofit organization such as Fozia Health Foundation. And my specialty is digital marketing and digital communications. So with Ayan, I'm interning as well at the embassy. So far, the Somalia dan kushqayna an awina. So inshallah. Aye, marke ma mufuzia foundation ka wa. How much money did she raise so far? Tell me, so far, alhamdulillah, we have raised grainy 75,000 baht raised grainy. Mashallah. Just for Virginia alone. That ka mashallah way big. Minnesota, you need to do twice that. Love it. Exactly. It should be twice that amount. Muhammad Meshik Sushakai say Wahai Sokabati. Yes. Background kid, personal history, the resume, the Kishakadiga. How Fozia Isa, she is from Dina'a Asoli, Ayan Sanak, Marka, Virginia, over 30 years in Chokte. She owns a business in Virginia. Her kids are all there. She has a master's in public health. She just got that not too long ago. And so, Marka, she's doing this work, which is very like impeccable. Marka wahay u baahantahay caawinaad. She's been in business world for over 30 years. Marka, she's just transitioned into this. MashaAllah, that's really good. Liban, ku daraysaa? Waxaan ku darayaa hadda aniga waxaan ku soo kamar. Wa anigi iyo maxaa la dhigi jiray Cabdiraxmaan Gaalkacyo. Groupkiina waa kaas, ma fahanteen? Marka waan joognaa. So waxa waaye Fozia Foundation waa hay-ad Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax ka caawinaysa oo isbitaallo ka furaysa oo maxaa la dhihi jiray fadlan sheer gareeya laa gareeya tomorrow waxaa dhacaya xafladii baa dhacaysa $70,000 baa la aruuriyey lacagtaas waxaa lagu sameynayaa isbitaal $100,000 waxaa harsan $25,000 casha baa jirta lacagaa lagu aruuriyaa insha allah imaada jigjiga center buu ka dhacayaa isbitaaladan waxaa loo baahan fadlan sheer gareeya isbitaalada waxaa loo baahan yahay Soomaaliya waxaa jira gawaarida markii la kaxeynayo middle kama taqaanta isbitaalada middle ku waxaa loo baahan yahay in dadka dhexda ku dhimanaya inay isbitaal lagu sameeyo marka magaciisana wax yar ku daraya foundationka hadda wuxuu ka shaqaynayaa waxaa la yidhaahdo hooyada iyo dhallaan ka shaqaynaya haddaad si fiican u ogtihiinna soomaaliya waxaa ku badan waxaa la yidhaha maternal mortality and mobility marka haddii aanu helnay qof soomaaliya oo ka shaqaynaya inuu hooyadii dhallaanka dhimashada iyo cudurka ku badan in wax laga qabto waxay la tahay inay tahay wax wanaagsan la taageeri karo marka aad iyo aad baad idinku dhiirigelinaya inaad taageertaan mashruucan ay wadaan gabdhahan iyo maamada maamafuusiya haddii alla waxaan special shout out waxaan doonaynaa inaan siino Capital Cafe right here. They are the best smoothies. Please support your local businesses. This is amazing. Tea is amazing, mashallah. Dawa tea. Come support your local business, please. Yes, if you're after school, any Minnesota students, U of M students, after school, get your... They are one of our sponsors, so please come and help out. Yes, come, definitely. We're avid fans. We've come and came and basically drank here and ate here. And their chicken tikka is amazing. So please come in. Ilaahi khair badan hani with the CEO. Thank you for donating. Ku imanaye ku oo man karin. If you cannot make it to the event, you can still donate through Eventbrite. Doesn't mean hada iman karin di kala, but please we encourage you to buy the ticket. Inshallah. Jazakallah khair. Alhamdulillah. So really quick, I'm going to, if you can write this down, or we're gonna share it later on. Please go to www.fozia.com
health.eventbrite.com and buy your tickets. It's only $20. If not, and you can't donate, please go and to www.gofundme.com/fosiahealth and we'll try to put the link in the comments and pin it. So inshallah, please donate if you can't if you can't make it. Or if you are in any parts of the other world, please, you can donate to Eventbrite. Yeah. So please, I've been to Somalia myself. There's a great need for hospitals and mostly for child and mothers. So please, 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 we Minnesota, we are here all the way from Washington D.C. to fundraise. So please, she came along. Yeah. So please come, and then special thanks for thank you for letting us. He's a wonderful, wonderful, wonderful friend of ours. So please, Tagara. He'll be there tomorrow, so please. So, you know, make sure you support my friend. Okay, ma'asalam. Sida ogtihiin walaalayaal, and si la sheegay, and hay'addaas baa jirta lacag bay ururinaysaa isbitaalada. And waa ogtihiin toddobaad 75,000 baa la aruuriyey, 75,000. Toddobaatan iyo shan kun oo dollar baa already la aruuriyey gabdhahaas. Marka berita dhacaysa xaflada exactly, and then so qof walba share gareeya, fadlan like gareeya, u sheega Chick-Chick Center, Fawziya Foundation, hay'adaha dadka maamooyinka dhimanaya, ilmaha galmanaya, uurka qaadaya markaas ku dhimanaya, gabdhahaas ka shaqeynaya Virginia ka imaadeen, waxaa la aruuriyey ilaa $75,000, 75,000 dollar. Ninkana makhaayad leh Capital Cafe. He's a big sponsor right here. Capital Cafe ku soo dhawaada, and insha Allah ta'ala xaflada habeen dambe ya local harin, and anagu waxaan nahay waxaan bixinaynaa cunada meesha laga cunayo habeen dambe waa donation. Waxaan ugu talagalnay inaad timaadid cunadan ku baashaasid. Mid waxa la dhisaayo waa hospital baa dhisaaya, hospitalkaas haddaa wax ku darsatid aakhira wax ku darsatay. Marka insha Allah ta'ala habeen dambe imaada gabdhihii waa kuwaas ka shaqeynaya hawshii. Once again, gabdhahaas waaye Virginia na imaadeen, waad fiirsateen, waad dhegaysateen, tigidyo badan bay haystaan. Wixii tigid raba meeshaasna waa lagu gadiyaa front deska waa $20. Jijiga Center Britos sigis bay bilaabansaa xafladaha. Ha, doorkana waa ka garan kartiin, you know, $20 baa bixinta. Insha Allah, marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Saasi nabadgelyo. Yeah, fadlan share and like. Thank you. Yeah.